iyada oo guud ahaan balaga ciiday dunida muslimka ayaa waxa si weyn looga oogay salaada ciid ul adha guud ahaan magaalada burc ee xarunta gobolka togdheer boqolaal qof oo ka mid ah shacabka weynaha ku dhaqan magaalada burc oo salaada ciid ku oogay garoonka kubada cagta ee Al-Amsa Stadium ee magaalada burc ayaa waxa kala soo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socday xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka iyo kuwa degmada burc waxaana halkaas laga soo jeediyay hadallo ku taxaluqa ahmiyadda ay leedahay salaada ciid ul adha iyagoo sidoo kale mas'uuliyiintan ugu baaqay dadweynaha reer burco in ay ka qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo xabaalaha ku dayacan xafada October ee magaalada burco inuu soo sameeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay naga aqbal Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay naga aqbal aan baahiyo badan baa jiro kuwo shakhsiyaad ka u gaaray iyo kuwa la wada qabay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baahiyeena haa waxaan ku ballan qaadaya waa tajeebkiina ku jirta waraaqi yar yar waa la idin qaybiyay masaajidada ku dhagan tahay $10 $1 nus dollar $100 $1,000 ilaahay subxaanahu wa ta'aala qof walba wuxuu aad awoodi karto kaga qayb gal culimada hawsha naga qayb gashay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna si gaar ah waxaan mahad gaar iyo ducada u sii u fareyna oo ilaahay uga barina labada sheekh ee is dhalay sheekh cali warsamiye doktor xasan si gaar ah baan iyagana ugu sii duceynayna culimada kale ee hawsha naga qayb gashayna waa u duceynaa iyagana dadweynaha naga qayb galayna waa u mahad celinayna dhamaantiinba waxaan leenahay war mashruuci mar labaad baynu ku kicinaynaa haloo diyaar garoobo adduunka waxaynu haynana maanta ayaynu inagu bixin karnaa laakiin barito way xirmaysaa aakhirenu baahanahay aad iyo aad baa mahadsantii waanaynu ka wada warhayn doonaa mashruucaana ku darsada mashaariicdii horey hormoodku ka ahayd gobolka togdheer iyo degmada burco khayr baan idin rajaynayaa ciidda ciiddeeda insha allah bashbash iyo barwaaqeyn aan ku warno halkan isugu nabadna ilaahay ka baryayaa waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkeenna wasaaradda cadaaladda axmed cadarre oo isaguna kelmaddiisii inaga oran doona halkan asiila ilaah weyne waaxidka aa mahadle inoo suurtageliyey inagoo amni iyo ammaan ku jira inaynu isugu soo baxno salaadii ciidda gobolka togdheer caasimadiisa burco waxaan leeyahay haniyan lakum xujayda u qiimeynta ah ee taagan dhulka meeshii buqcadii ugu barakada badnay camalkii ugu khayrka badnaa ee gudanaya waajibaadkii xaska waxaan leenahay waxaa dhammaystirteen daa'iradii islaamka shanta arkaan islaamka ah qofka haddii aanu soo xajin weli daa'iradii islaamka muu soo dhexgelin maanta waxa uu dhammaystirmay Cabdiraxmaan Roble Cabdillaahi Cabditirike shabakada caalamiga Burco Online News magaalada Burco.